waxaa maalintii labaad ka socday magaalada caasimadda ee Muqdisho shirka caalamiga ah ee madasha iskaashiga Soomaaliya oo markii uu horeeyay lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaana ka qayb galay wakiil ka socda dawladaha taageera Soomaaliya oo ka badan ilaa 100 iyo madax ka tirsan dawladda federaalka ah ee Soomaaliya shalay oo shirka furmay ayaa waxaa looga hadlay qodobada ay ka mid ahaayeen siyaasadda dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada iyadoo ay ka qayb galayaan wakiil kala socda in ka badan 100 dal safiirro iyo shirkada ganacsi oo caalami ah xubnaha ka socda wakiilada beesha caalamka ayaa shalay shirka qodobada ka jeediyay waxaana ka mid ahaa wakiilka UK waxa uuna su'aalo ka keenay dhaqaalaha al-shabaab ee ka helaan iyo dhabayaasha lagu joojin karo dhaqaalahaas oo marar badan ay soo noqotay halka wakiil u hadlay dawladda Faransiiska dhankiisa uu sheegay in caqabado kala kulmaan fulinta ballamaha ee la galaan dawladda federaalka Soomaaliya sida deganaansho siyaasadeed iyo arrimo kale maanta madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeere iyo waliba madaxweynayaasha maamulada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa la filayaa in shirka maanta ay ku biiraan isla markaana halkaas ay ka jeediyaan qodobada kala duwan ay kaga hadlayaan arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya waxyaabaha u qabsoomay inta ay xalka hayeen qaar ka mid ah madaxda maamul goboleed sida Puntland iyo Jubaland ayaa shirkaasi qaadacay waxaana la filayaa in shirka maanta arbaca la soo gabagabeeyo isla markaana laga soo saaro warmuti ku saabsan waxyaabihii ay ku heshiiyeen shirkan oo horey lagu qabtay wadamada UK iyo waliba Belgium-ka ayaa ah markii ugu horeysay oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ra'iisul wasaar ku xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo shirkaha shalay daafuray ayaa sheegay in dawladda federaalka ee Soomaaliya oo ka tirsan yahay ee markaasii ku guuleysatay arrimo badan oo ku saabsan dhanka amniga dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo qodobo kale isagoo ka hor sheegay xubnaha wakiilada ka socday beesha caalamka ee shirka caalamiga ee madasha iskaashiga Soomaaliya ka qayb galaya isla markaana uu sheegay in loo baahan yahay Soomaaliya xilligan taageero dhanka caalamka ah madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhankiisa maanta halkaas ka jeedin doona khudbad dheer oo kaga hadli doona xaaladda guud ee dalka iyo heegsi waqti u harsan dawladda federaalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka maalintii labaad wadooyinka qaar ee Muqdisho ayaa xiran amniga ayaana aad loo adkeeyay waxaana la arkayaa qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo cagtooda maaliya ha ahaato kuwa u socda goobaha waxbarashada ardada iyo kuwa ganacsiga shaqooyinkooda gaarka ah leh waxaan aad looga dareemayaa maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho gabagabada shirka caalamiga ah ee madasha iskaashiga Soomaaliya oo maanta gelinka dambal filayo in la soo gabagabeeyo waagaag shirkan waxaa soo xiri doona madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo goor dambe maanta ku biiri doona soo xiri doona shirka madaxweynaha Puntland ayaa xaggiisan eegaynaayo khudbadda xalay uu ka jeediyay magaalada Boosa Hoose waxa uu kaga hadlay arrimo badan oo quseeya xaaladda siyaasadeed ee dalka isagoo markii hore ka hadlay sababeyna sababta ay ku qaadaceen ka qaybgalka shirka iskaashiga Soomaaliya Muqdisho ka soconaya iyo sidoo kale in uu ay dalbadeen wada hadal toos ah laga daabanayo shaashadaha in ay la galaan dowladda federaalka Soomaaliya si loo xaliyo khilaafka dowladda iyo Puntland markan kala dhexeeya Axmed Tifo ayaa warkaasi dhameystiray iyadoo maalintii shalay ahayd magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uu ka furmay shirka Somali Partnership Forum oo ay ka qayb galayaan qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dowladda dhexe ee Soomaaliyana qabanqaabadiisu ay lahayd sidoo kalena ay qayb ka yihiin 100 dowladood wakiilo ka kala socda oo Muqdisho ku sugan ayaa waxaa ka maqan xubnaha dowlad goboleedyada dalka qaarkood oo ay ka mid tahay Puntland iyo maamulka Jubaland madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa markii ugu horeysay tan iyo shalay faahfaahin ka bixiyay arrimaha keenay in maamulkiisa uu ka qayb gali waayo shirka Somali Partnership Forum ee shalay ka furmay Muqdisho madaxweyne Dani ayaa sheegay in Puntland aan laga qayb gelin shirkaasi balse ay baraha bulshada ka aragtay ajendihiisa iyo warmurtiyeedka ka soo bixi doonaan oo sii diyaarsan sida uu hadalka u dhigay sidaas darteedna ay go'aansadeen in aysan ka qayb gelin maadaama aanay wax talaha ku lahayn shirkaasi madaxweyne Dani waxa uu sidoo kale uu sheegay in dowrka kaliya ee maamulka Puntland laga siiyay shirkaasi uu ahaa in muddo 5 daqiiqo ra'yigooda ay ku dhiibtaan sida ay u arkaan khudbadaha shirka laga akhriyay isaga oo xusay intaasi ay tahay mid lagu qiimo dilayo maamulkaasi Puntland sida uu yiri isla markaana aanay wax la qaadan kara ahayn arintaas shir la yiraahdo shirka Somali Partnership Forum la yiraahdo oo ay ku kulmaan madasha isbahaysiga Soomaaliya iyo caalamka oo looga tashado marxaladda Soomaaliya marayso iyo sidii horumarkeeda looga shaqeyn lahaa
dowladda Puntland shirkaas kama aysan qayb gelin. Waxaan rabaa inaan dadweynaha reer Puntland halka kala wadaago sababaha kallifa inay Puntland ka qayb gali waydo. Maadaama Puntland ay ahayd hooyadii federaalka, maadaama ay Puntland ay ahayd xubin aasaasi u ah midnimada Soomaaliya iyo federaalaynta, iyada iyo xubnaha kale ee dowladuhuna ay arrintaa ka samayn yihiin, waxaan aad uga xunnahay shirka noocaas intaa la eg in Puntland aan laga telegelin, in Puntland baraha bulshada ay ka aragtay ajendaha shirka iyo sida uu dhigan yahay, inay Puntland ay ka aragtay waxa la yiraahdo communique-ga ama wixii ka soo bixi lahaa shirka oo diyaarsan. Waxaan ka xunnahay markii aan hubsanay inay arrimahaas sidaas u jiraan oo aan talo kulahayn oo aan waxa ka soo baxaya aan ra'yi kulahayn oo Puntland baahiyaheeda aan la weydiinayn oo idinkuba waa arki kartaane la yiraahday waxaad ku leedihiin 5 daqiiqo oo dadka carabiga yaqaana la yiraahdo tacliiq ama remarks qodbad nin akhriyay ayaa 5 daqiiqo idinkuna waxa leedihiin inaad comments ka bixisaan ama ka hadashaan. Intaas inay noqotay qiimihii Puntland laga dhigo aad baan uga xumaaday. Runtiina wax Puntland ay qaadan karta maaha. Bulshada caalamka oo dhanna si cad bay ugu caddaysay inaysan arrintaas raalli ka ahayn. dhinaca kale madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa eedeen dusha kaga tuuray dowladda federaalka ee Soomaaliya isagoo sheegay in dowladdu aysan raalli ka ahayn inay raacdo dastuurka dalka u degan. waxaana uu sheegay madaxweynaha maamulkaasi Puntland in wixii ka dhacay maamulka Jubbaland ahayd doorasho xora dowladduna ay iyadu ay ku tilmaamtay mid aan jirin, sidaas darteedna keliya ay sugeyso sida uu hadalka u dhigay iyadu inay bixiso shahaadada aqoonsiga madaxweynenimo ee maamulada dalka ka jira qaarkood. madaxweynaha maamulka Puntland ayaa sidoo kale soo hadal qaaday khilaafka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulkiisa, waxaana uu sheegay maamulka Puntland ay wada hadallo toos ah oo ay la galaan dowladda federaalka ee Soomaaliya diyaar ay u yihiin, isla markaana wada hadalladaasi ay noqdaan mis kuwa si toosa TV-yada looga daawado sida dadka Soomaaliyeed ay u ogaadaan waxa ka dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulada dalka ka jira gaar ahaan maamulka Puntland. waxaa intaa dheer inay dowladda federaalku oo ahayd dowlad la wada dhistay ay tiraahdo aniga ayaa noqonaya qofka shahaadada certificate-ka inaad dowlad tahay ama madaxweyne tahay aan bixinaya. waa wax dastuur ka soo horjeedo. waxaad ogtihiin waxa ka dhacay Jubbaland, doorashada ka dhacday, processkeedu la wada arkayay, doorashadeeda loo wada jeeday, waxa ay dowladda federaalku diiday in ay nidaamkaas aqoonsato. shirkan hadda dhacaya wuxuu dib u dhacay muddo sanad ka badan. Oktoobartii hore inuu dhacay ahayd waxaa dib loogu dhigay doorashadii Koonfur Galbeed oo markaas la rabay inay sida maanta u tahay loo sameeyo. waxaa haddana ay ahayd inay dhacdo July. waxaa dib loogu dhigay doorashadii Jubbaland inay ahayd sidaan inay u dhacdo. wuxuu ku soo aaday waqti xasaasiya. waxaan runtii qaarna oon saaxiibo dhow nahay, aragtiyahana aan ku kala duwannahay, marar badanna aan u sheegay in ay habboonaan lahayd in wada hadal muuqda oo furan la geliyo dalka Soomaaliya. waxaan aad u dareemayaa dad fara badan oo dadka madaxda ah meesha ku wada hadlayaan aan go. shirka maalintii shalay ahayd ka furmay magaalada Muqdisho ee Somali Partnership Forum ayaa maanta lagu wadaa in lagu soo gabagabeeyo, waxaana shirka khudbadda xiritaanka ka jeedin doona madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo maamul goboleedyada waa Hir Shabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka qayb galaya shirkan, iyadoo ay ka maqan yihiin Galmudug, Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaana hadalkan waxa uu ka sheegay kulan uu la qaatay bulshada magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. ul warkiisa waxnima ayaa saaxiibba la geysanaysaan dab khasaare hantii ka geystay ayaa xalay goor dambe waxa uu ka kacay goobo ganacsi oo ku yaala isgoyska dabka ee Muqdisho, maqaxi ku taala isgoyska dabka ee caasimadda ama meel u dhow isgoyska dabka, ayaa waxaa ka kacay dab sababayna in goobo ganacsi ay saameyn weyn ay ku yeelato. maqaxidana lagu magacaabo Barwaaqo ayaa waxaa dabku ka kacay halkaas, sida la sheegay in dabku waxa uu ka dhashay elektronik kadibna waxa uu ku sifiday goobo ganacsi halkaa ku yaala. dabka ayaa ka kacay 3 ama 9 fiidnimo ee xalay, wuxuuna soo gaaray 5 subaxnimo ee saake. kooxda dabdamiska gaadiidka gobolka Banaadir ayaa iska hooshay deminta dabkaas oo ugu dambeyn waqti dambe halkaasi soo gaaray ayaa ku guuleystay waaberigii hore saake in dabka ay damiyaan. ilaa hadda ma cadda sababta dhalisay dabkaasi, walowse dadka qaarka ay sheegayaan in dabka loo badinay inuu ka dhashay korontada. ciidanka booliiska ayaa dadka halkaasi ku nool kale waa ciidanka booliiska ayaa kala eriyay dad badan halkaasi ku soo baxay si loo badbaadiyo hantida halkaasi ku artay, maadaama goobta dabku ka kacay tahay goobo ganacsi oo aad u yar.
boqortooyada Britain oo cadaadis ku saareysa Kenya ayaa ina soo socota, laakiin aan ka hormari ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia waxay gacanta ku dhigeen rasaas la doonayay in si qarsoodi ah loo geliyo waddanka Ethiopia. Cali Xasan. Hay'adaha amaanka dowlad deegaanka Soomaalida ee Ethiopia, gaar ahaan ciidamada iyo booliska ee ku sugan tuulada Gogti ee degmada Harawa, ayaa gacanta ku dhigay rasaas la doonayay in si qarsoodi ah lagu geliyo Ethiopia. Rasaastan ay gacanta ku dhigeen ciidamada iyo booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Ethiopia ayaa dhan 14,448 mid oo ah rasaasta qoryaha AK-47 laga rido. Waxay sheegeen in rasaasta ay sideen laba gaari oo kasoo gudbay dhanka xuduudda Soomaaliland. Rasaastan ayayna tilmaameen in loo wada diri dhaba iyo Ethiopia dhexe. Waxay sidoo kale sheegeen inay gacanta ku dhigeen shakhsiyaadkii waday gawaarida siday rasaasta tirada intaa la'eg, oo ay tilmaameen inay u arkaan in loogu talagalay in amniga ka jira dowlad deegaanka Soomaalida iyo Ethiopia dhexe lagu qalqalgeliyo. Hay'adaha amaanka dowlad deegaanka Soomaalida ee Ethiopia ayaa waxa ay sheegeen in dhowaan ay maxkamad soo taagi doonaan shakhsiyaadkii waday gawaarida siday rasaasta iyo ciddii kale ay tilmaamaan inta baarista ay ku socoto. Agaga cala oo mahadsantahay dibadda yana eegi doonno. Sanad ayaa kasoo wareegatay dilka wariyihii waddanka Sacuudi u dhashay Jamaal Khashoqji, laakiin intaan aadin boqortooyada Britain aan eega warbixinteeda, Soomaaliya iyo Kenya waxay ku cadaadinaysaa in wada hadal ay ka galaan biyaha lagu murusan yahay dacwadii duray taalo maxkamadda caalamiga ICJ. Boqortooyada Britain ayaa hadda ku cadaadinaysa Kenya iyo Soomaaliya inay ka wada hadlaan muranka badda eeyaala maxkamadda caalamiga ICJ si loogu baaqsado in labada dowladood midkood uu diido go'aanka maxkamadda ee ugu dambeeya ee soo bixi kara sanadka 2020. Wakiil sare oo Kenya ah oo u qaabilsan waddanka Britain oo lagu magacaabo John Morton waxa uu sheegayaa in ay jeclaan lahaayeen in ay arkaan Kenya iyo Soomaaliya in ay xaliyaan muranka xuduudda si nabadgelyo ah, isla markaana dowladda UK-na ay dadaal badan ku bixiso arrintan oo dhexdhexaadiso. Murite waxa uu sidoo kale sheegay in wadahadalka weli uu yahay mid madal furan laguna xali karo khilaafka badda ee u dhexeeya labada waddan, isla markaana dowladda UK ay suurtagelin karto wadahadal labada dowladood la isku keeno. Hadalkan ayaa imaanaya xilli dowladda federaalka ama madaxa dowladda xilli hore ay sheegeen bax inay ku adkaysan in wax wada xaajood aan laga gali karin. Madaxweyne ku xigeenka Kenya William Ruto waxa uu dhankiisa ballan qaaday in Kenya ay diyaar la tahay haddii wada hadal lagu soo afjaraya arrintan oo labada dowladood ay isku afgaranayaan. Soomaaliyase waxay hore saacad u sheegtay inay iska diiday wax wada hadal arrintan laga galo, waxayna sheegtay in loo madax bannaaneeyo go'aanka maxkamadda. Khudbaddii madaxweynaha Soomaaliya ku jeediyey shirkiga 7 Raadiyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ugu dambeyn, sanad ayaa laga joogaa dilka wariyihii u dhashay waddanka Sacuudiga Jamaal Khashoqji ee lagu dilay qunsuliyadda Sacuudiga ay ku lahaayeen caasimadda waddankaasi Turkiga. Sanad ayay maanta ku beegantahay 2 October oo laga jeego markii saxafigii waddankaasi Sacuudiga u dhashay layiraa Jamaal Khashoqji lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul ee waddankaasi Turkiga. Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa ballan qaadaysa in dowladdiisu ay sii wadi doonto dadaalada ku aadan iftiiminta dilka wuxuushnimada ahaa ee lagu khaarijiyey wariye Jamaal Khashoqji oo ah saxafi u dhashay waddankaasi. Khashoqji ayaa ahaa saxafi magangelya doon ah kuna noola ee Mareykanka, wuxuuna markii dambe u soo wareegay dhankan iyo Turkiga. Waxuu sidoo kale uu ka shaqayn jiray ama uu qori jiray wargeyska leh Washington Post oo Washington ka soo baxa, waxaana la sheegayaa in si aada siyaasadda dhexalsugaha waddanka Sacuudiga ee Maxamed bin Salmaan lagu falanqayn jiray warbixin asaga ka dhan uu daabici jiray. Hay'adaha sirdoonka ee Mareykanka CIA-da iyo waliba qaar ka mid ah dowladaha reer galbeedka ayaa rumaysan in dilka Khashoqji amarkaas uu bixiyey Maxamed bin Salmaan.